بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داود يلا كسو دوادا برنامج كحلشدة HBN برنامج كمان توحي نكسو قادنا هنا دقال كسعود ودك يوكرين صدح سنة إمي كارجلي وحلق عبسي قبا إن أفافه وحنا صباحا يح تلما من موجنا يح إن قركا يساريهن دقال بوحا إن أرحمره نيتو يروشكا تاني وحي كدن بسي كدن مركي مدحوينها ودك فرانسيسكا إمانا والمكرون دور جير وكعليه هذا الأه إن عندما فرنسيسا لجيو ودك يوكرين سي أي وقبر بردقال مان عندما دي يوكرين وهاتن دقالك كوشبي إسر مركاسنا نول هر له لقا قبسنا يو تاني سيدو كلا وحي كسو آديسا يدو روشكو وكوهن شبيو إن هاد دي أي دعضو إن عندما كسو على فرنسيس كأمن نيتو أما دلكر هالقلبيتك تاس إنا كما عنا تهي دقال بوحا أو نحمرا موسكو يدلكر نيتو تانا إذا لنكرتو dagaal kiisa dhaxad ee adduunka yeyn la isku adeegsado hubka nuclearka hadaba maxay yihiin shanta marxaladood ee ka dhigi kara suurtagal ciidamo faransiis ah in la geeyo wadanka ukraine arin halis ah oo laga degayna ah dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic haday ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haday midab boor la soo baxayaan ileen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sareeyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Konfureed qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shirkadda kaaga muuqda Maxamed Maxamed Cadeh oo arimahan u korgalay ayaa qadka ku jira gaar ahaan waxaynu eegi doonaa warbixin lagu qoray mid ka mid ah wargeysyada waddanka Faransiiska ee lagu magacaabo Le Figaro kaasi oo ka hadlaya arrintan ku aadan ciidamo Faransiis ah oo ay suurtagal tahay in la geeyo waddanka Ukraine Maxamed bal warbixintan wargeyska uu qoray iyo macluumaadka ku gadaaban ila faafay dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine ayaa waxa uu muuqdaa in Ukraine ay dhibaato xoog leh ka soo food saartay dagaalka oo inay burburto qarka u saaran waxaana muuqata in taasi ay calaamad u noqotay markii ay dhacday magaalada la yiraahdo Advivka oo dhufays adag laga dhigay ilaa ay laga soo bilaabo 2014 waxa intaa dheer in dawladda Mareykanka gargaarkii military ay Ukraine siinaysay inuu dib dhac ku yimid in Ukraine oo hubki ka sii dhamaanayo xaalada culus inay soo food saartay iyada waxaa soo dhanay jiraan ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu ka cariisiyay xulafadiisa reer galbeedka iyo NATO kadib markii uu si furan caalamka ugu sheegay in laga yaabo in ciidamo u dareeyo waddanka Ukraine wargeyska ayaa la yiraahdo Le Figaro oo ka jawaabaya qoraal uu sameeyay nin qoraa oo la yiraahdo Amuri Katanse ayaa shan xaaladood soo bandhigaya oo laga yaabo in Faransiisku ciidamadiisa Ukraine ku geeyo. Wargeysa La Figaro oo sharaxaya mowqifka Macron oo ah taliyaha ciidamada qalbka sida asagoo madaxweynaha ayuu yahay taliyaha ciidamada qalbka sida ayaa wuxuu amar ku siin karaa ciidamada in Ukraine ay aadaan wuxuu sidoo kale ka codsan karaa baarlamaanka in uu ku wargeliyo muddo 3 maalmood gudahoodana inay bilaabaan in ciidamadaasi la geeyo Ukraine. Xukuumadda ayaa waxay geyn kartaa baa leeyahay sida Le Figaro uu qabo ilaa ay 20,000 oo askar Faransiis ah waxayna ku qaadanaysaa muddo 3 maalmood. Waxaana la xaqiijinayaa in taliyaha ciidamada qalbka sida General Brigadier Shell inuu u sheegay mid ka mid ah wargeysyada waaweyn in Faransiisku intaa kaliya samayn karo dhowr maalmood ka hor. Bal marxaladda koowaad ee suurtagal ka dhigi karta arrintan wuxuu ku sheegay wargeysku? Marxaladda koowaad ee Faransiisku uu ku geyn karo askar waddanka Ukraine ayaa waxay tahay
إن فرانسيسكو ورشادة كدسي يوكرين مرحلة دان فرانسيسكا أيا وحاو أبوريا ورشادة هوبك السمايا يوكرين دحية دكو سمايا سلامر كاسنا دي اعتر ورشادة سمايا وحاكبست ملتري قلو يغانو ورشادة هوبا يسو ساريان كوة كبستنا سيدا شركة دا بريتن إلي رادو بي اي او كالي ayay waxay sameeyneysaa in warshad laga dhaxbus furo wadanka Ukraine gudhiisa oo hub yar yar lagu sameeyo Jarmalka ayaa sidaas oo kale Rimital qoshay ilaahada abuuray oo warshad lagu dayactiro taangiyada sameeyay si kasto ay tahay warshadahan laba shirkood ayaa hore u sameeyay laakiin waxa dhici karta Faransiiskana in uu abuuro ورشد أي دات خرية ذكاشة غينية ساعته جنرال فرانسيس جيفيس أو أهنين لطالية كاة حقا أرمها ملتريقة أرمها ورباهنتا أيا واحا وشيقة إنو شكوين كقابو إن مشروع عاسي لميل مارينكا رومالكا لافيريو خرشكا عايمسكا كوباحيا إيو مشروع عاني إن وياهاي mid ay culus tahay in la meel mariyo in warshadahan la sameeyo waxay u baahnaanaysaa in qalab military oo qiimahooda fiican yahay la sameeyo waxtar leh hase ahaatee waxa bartelmaameed ka dhiganaya ciidanka militaryga ruska sababta oo qabdiga mariyana waxa weeye ag military weeye Wargeyska soo xiganay ee military ayaa waxa uu sheegayaa inta labada nooc ah soo kala ay saameyn yar ku yeelanayso ila iyo dhowr bilood madama warshadaha dhisidooda ay noqonayso in laga sameeyo wadamada diriska ah ee NATO mid kamida taasna kuma filan doonto waxaana yaalaynaysa saameyn siyaasadeed oo aan sahlanayn waagarta tayib marxaladda marka xigta ama labaad muxuu ku sheegay wargeyska ee ciidan ka socda Faransiiska lagu geyn karo wadanka Ukraine marxaladda labaad ayaa waxa lagu sheegay in ciidanka Faransiiska u geyn karo ciidamo lagu yeesha in ay miinooyinka ka ururiyaan meelaha tababar sameeyaan howlgallo yar oo fudfudud ay qabtaan wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda Sebastian Lecornu ayaa waxa uu sheegay hadii la damco in talaabadaas military la qaato in loo tixgelinayo inay yihiin ciidan dagaalamaya taasna waxa ay keenaysaa in askarta miinooyinka qodaysa iyo tababarada sameynaya in ay joogaan dhul aan Ukraine ahayn haddii Ukraine tagto waxa loo tixgelinayaa inay dagaalka qayb ka yihiin waxaa sidoo kale loo ogsoon yahay in wadankooda gudihiisa ciidan lagu tababaro Faransiiska ilihiisa ayaa waxay sheegayaan farsamo ahaan inay suuragal tahay hase ahaatee in laga yaabo in tababaradaasi ay dardar geliso in ciidanka Ruushka ay u arkaan khatar militarigooda kusoo fadle marka taa ayay khatartaas ayay leedahay waye marka aynu eegno hadana marxaladda saddexaad wuxuu ku sheegay wargeyska wax kasta oo dhaca waxa la leeyahay marxaladda saddexaad sida uu qorayo wargeys kale oo Faransiis ka soo baxay oo yiraahdo Lonka Lokna Insini wuxuu sharaxayaa in Macron uu ka cabsanaayo in asaarta qamadiga uu qaliyoobo isla markaasna in colaada ay ku balaarato wadanka la yiraahdo Moldova Ruushka waxa laga yaabaa hadii uu qabsado dekedda Odessa inuu khatar ku noqonayo Moldova ayada oo hadda wax soo saarka xagga beeraha Ukraine ay ka dhoofaan kana soo degaan boqolkiiba lixdan iyo afar
waxa la dhoofiyo 167 waxa soo daga dekada Ukraine oo dhan ilaa 2019kii waxay ka soo dagayaan Odessa iyo deegaanada ku xeeran waxa muuqata marka in laga dhoofiyay 9.4 milyan oo tan ilaa iyo wixii ka dambeeyay 2019kii hadii la ogolaado marka in dekadahaasi la ilaaliyo si looga baaqsado in caalamka ay macluul la soo gudboonaato waad ogtahay xagga qamadiga caalamka dhan wuxuu ku tirsan yahay qamadiga Ukraine iyo ka yimaada iyo Ruushka marka xaaladani Faransiiska waxa uu muuqanaysaa ciidamadiisa in la geeyo si ay u xaqiiqsadaan in la ilaaliyo ammaanka Odessa ee xagga cirka iyo xagga dhulka La Figaro ayaa wuxuu soo xiganayaa Nicholas Tanzer oo asna ah nin ka tirsan maxadka siyaasadda magaalada Paris wuxuuna sheegayaa in Ruushka uunan u arkin Odessa in mid ay tahay in laga celin karo sababtoo ah waxa ay kordhinaysaa gantaalada faraha badan ee la soo ridayo taasoo macnaheedu yahay in askar Faransiisa laga yaabo in ay waxyeelo ku noqdaan ama ay isku dhacaan ciidanka Ruushka ay isku dhacaan taana ay dagaalka dib u geliso wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa in talaabadaasi laga yaabo inay khatar weyn ku keento Faransiiska Faransiiskana waxaad moodaa in lagu qasbi doono inuu markaasi hadii Odessa agagaarkeeda tago in difaac cirka hub ah geeyo soo gantaaladaas isaga difaaco siyaasadana dhanka siyaasadana waxaa laga yaabaa inay cudurdaar u keeni waayaan araxda dadweynaha markii ay soo bataan dadka dagaalka ku soo dhimanaya ee Faransiiska ee lagu soo celinayo Faransiiska xaaladaas inay xaalad culus noqon doonto waynu iman doonaa waxay uga dhigan tahay Ruushka hadii arintan ay dhacdo laakiin marxaladda afraad iyo marxaladda shanaad hadii maxamed ay israaciso muxuu wargeysku markaasi ku tilmaamaya marxaladda afraad waxa leeyahay sida tii hore oo kale saddexaad oo kale ayay leedahay caqabada ka imaanaya hadii Faransiiska la rabo inuu ciidan geeyo waxay noqonayaan inay ciidanka Ukraine bedelaan taa macnaheedan waxa uu ku sheegayaa Tanzer inay noqonayso waxa militariga Faransiiska ay ku sheegaan in ay xoog ku galeen waddan kale waxayna keenaysaa in dagaal xoreyn ah oo Faransiiska qayb ka noqdo tagana deegaanada ay ka mid yihiin xuduudka Belarus gobolka Kherson iyo Kharkiv taasoo macnaheedu noqonaysa inay direyso fariin ah in ay dagaalka qayb ka noqonayaan bartolomeo ka dhiganayo laakiin Colonel Michael Joya ayaa waxa uu aaminsan yahay howlgallada noocaasa aynan abuureynin meel dadka shacabka la geyn karo laakiin arrintaasina ay tahay arrin aad u fog marxaladda shanaadna waxaa lagu sheegay in iska horimaadka uu aad u kordhayo sida Julia Greenon uu sheegayo oo ah nin ku takhasusay arrimaha qaanuunka wuxuuna aaminsan yahay in colaadaasi laga yaabo inay noqoto colaad toosa oo Faransiisku uu la galo Ruushka taasoo keenaysa marka in Ruushka uu dagaal ku ciilaamiyo Faransiiska inuu dagaal ku ciilaamiyo Ruushka taasna uu cawaaqib ka dhalanayo saameyn siyaasadeed oo weyn yeelanayso lagana yaabo in araxda dadweynaha Faransiiska isbedesho markii meerad fara badan laga keeno Ukraine oo Faransiisa waxaana muuqata ilaa 20,000 oo ciidan ah in 30 maalmood oo kaliya dagaalka marka waxaa laga yaabaa arrimahaas oo dhan inay caqabad yihiin Faransiiskuna isku dayayo meeshii uu mar lahaa iyo wixii uu samayn lahaa iyo marxaladii ugu habboon oo ciidan ku geyn lahaa
ودنك يوكرين ما دام ومدحوينه سر رسمي وقد واقع رنتان يدو عينا نحر الفديسة رجل البيت قرد عصرين ويا بحر مكا ودبينتي وحين أقنى هاي مدحوينها ودكا روشكا فلاديمير بوتين أرنتا إنو كهالي كانت ديقعيه وإنو ليه الدقال بيك لالين كرتا مركا سو مركا مالو لما أرنكرات وفرانسيسكو إمي كواليسكو بريريا فرانسيسكا waxaa muuqata dagaalkii labaad ee adduunka wadanka faransiiska wuxuu ka mid ahaa wadamadii ay cagta marisay xukuumadii naasiga oo ay qabsatay waxa lagu xoreeyay si dirqi ah iyo xoog ah jarmalkiina waxa jabiyay oo ciidan farabadan ka laayay ruushka sida ay taariikhyahanada heer barigu ay sheegaan heer galbeedku ayaga guusha sheegta laakiin wali waxa cad dagaalkaasi in jarmalka ciidanka ugu badan ay ka dileen ruushka inta amarka la yiraahdo faransiiska khabiir fara badan ayaa hore u sheegay ma waxa uu ismooday mise waxa xaqiiqadu tahay waxa uu ismooday waa waxa uu ka hadlayo inuu ciidan u dirayo ka fikirayo shan waji miisaamayo kan ugu fiican laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay 20,000 waxba kama tari karto meel 600,000 lagu laayay hadii ay tagaan waa soo jabayaan ayay qabaan khabiirada madaxa banaan oo arrimahan la fagura laakiin faransiiska siyaasadiisi wadamadii galbeedka afrika sidaan ku aragnay wadamadii u dhaqaalaha iyo hantida ka helayay waxaa kasoo barakacsaday oo kasoo ceyrsaday ruushka iyo shirkadaha ruushka gacan saarka leh sida Wagner oo kale marka faransiiska oo caraysan hadii uu ruushka u tago waxay keenaysaa inuu dagaalkaas dagaal foolxu noqonayo sida ay khabiirada hadalku u dhigayaan askar badan in laga soo dilayo oo aanan ra'yi caamka faransiisku ayna difaaci kareynin lagana hor difaaci kareynin way maxamed maxamuud cadde aad baad u mahadsan tahay daawadayaashu ma hasan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkii xulashada HBN waxaa si naga xasuusa daawad si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbineyno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadiino shirkadda Minara Homes minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso mid kalaba midkii kale malyan shirka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuura maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muuna sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ila eeg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira adiga iyo Marwada iyo Milcis iyo caruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan guryo muunad la jira ee Minara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masliyo qurux Minara Homes shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi oo ah shirkad amaano iyo adeeg hufan ku caan baxday dadkuna ay ka abaal sheegteen waxay idin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto hadaba yaa fursadaas heli kara oo ka faa'iideysan kara shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Backland, Kileleshwa, Sikomo iyo South Sea guryahan qaar ayaa diyaar ah kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa qaar kale dhawaan ayaa la bilaabaya ee hadaba gaar inta aan laga dhameysan guryaha shirkaddu ku diyaarisay waxay kala yihiin 200 iyo fadhi 300 iyo fadhi 400 iyo fadhi iyo 500 iyo fadhi sidoo kale shirkadu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah guryaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhameystiray dhammaan adeegyada qalab tayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurtu ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto ceel biyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda
بودا ما بيبا مسوا اسكبويا وركاك بشاريه بالقربه نقاتل هي اسبغيتي هاوس بري روح تقيو كباخذن لوا ماما ميو هيه وانا فديستي بلاو بالبلار وركاك اسبغيتي هاوس باستا دات كهلي سو بيلا دي بيلا بركيده دكدا قتل ماما بنادم هدان بحياي هرتيده كبير اسبغيتي هاوس باستا دات كهلي سو بش مهي افكاك حديسن كلا بوبين بدار صحن كيلان بطوره اي بين لو اي ويه برافو اميكو اديكم بحينو وبقورين ايطاليا باستا اكو قنعيشو بنادر واكهشاي اسبغيتي هاوس بحو هدا بوقو واي بحو وركاسي انا ادي اي بني ويغا باستا دا سوماليا اسبغيتي هاوس روح اركا وايشغو ايطالي جوغا روما ميلان اما تورينو بركيدا دنكا باستا دا ايا ديلو احسن علي واحد كيليسا نوع كاستو او باستا سيدا فينو بالبلاري ماكروني نمبر 5 كو تالياتيلي ريغاتونو سيدو كال الراغو سيدا توناتو باستو عربياتو اما الدنتيا هكم مقناني واي وحين تاسو كودير هورتادا ايا لوغو سمينيا وانا ستاندرد كعالمي جاي عنت سمينتا وانا كشقيو كو كرو ان عادي اهين اديغون عادين تالياني جا حتى بوقو سباجيتي هاوس هويغا باستادا دالكينا او كو يالا لاميرا زوبي ودادا كواد اي انترلوغ اي دنكا بيدخدا كا قبانيسا اما نمبر 4 ودادا ادير بوركا جيردا كواد اي دنكا بيدكا قبانيسا انترلوغا وحي فارنتا سيدر واحد كلي هرتا ايبر لي حله لعدن له ايبر ايبر سانتون اهلا مرحبا كسو هيدا مركز المطمئن اونلاين لازم وا مدافان برشده قرانكا كبر مانتبا اونلاين ادو جوغا عقلكاغا بلاد ميمك كين غاتشو دروستي بخينيان مركز المطمئن اونلاين برشده حفظي قرانكا برشده هينغادا برشده عربيغا برشده احاديستا برشده دعوينك يا ادكارتا برشده تربيه الاسلامكا وحا جوغا مركز المطمئن اونلاين بريال ماهر كو اه دروستي بخينيان ما شاء الله كافلحان ارديدو هموغان مركز المطمئن اونلاين الله إلهي وكو مهم وين سعوتا استوان جلنتا خروغان وحي فافاهن انتا سيدير كلاحري تليفونادا شاشة دهورتا هذا كمو